imika waxay la joogaa wasiirka federaalka dowladda Soomaaliya, wasiirka qorsheynta qaranka, wasiir Jamaal, saacadda wasiir shirka maad ka soo qayb gashay heritage ee dalka Djibouti. Wax lagaga hadlayaa amniga geeska iyo sidii uu nabad waarta looga dhalin lahaa ka dowlad federaal ahaan geeska Afrika saameyn intee leegay ku leedahay waa nabadda ka dhalin kartaa. Maadsantahay aad umaadsantaa, waa su-aal wanaagsan. Shirkan saad aragta wadamo badan baa kasoo qayb galay geeska Afrika, markaa dhinaca dowladda federaalkana ka socday wasiirro saaxiibadaya. Ujeedadani waxay ahayd banaan iska wareysano xaaladaha gobolka dad Soomaali aan lasoo wada casimay oo meelo badan kala yimid dibadda ay gudahaba, bal khibradda aan u leenahay gobolka horumarkiisa iyo waxaan ka qaban lahayn aan kusoo kordhin lahayn, marka si fiican baan uga sheekaysanay. Waxaan u maleynayaa Soomaaliya inay marka laga hadlo arrimaha laga hadlayo iyo xal waara sidii loo heli lahaa Soomaaliya inay khibrad badan oo 30 sano leedahay, system badanna oo aan wax ka baranayna u jiro awooddeedina hadda aan yeelana, inkastoo ay weli curdin tahay maraha qaarkood. Aan fikirkayga markaa dadka la wadaagno walaalahena Djibouti, Ethiopia iyo Kenya dhammaantii si bal iska fikir aan u noqono hore socodkii iyo horumarkii aan ka wada shaqeyn. Waa tahay saacadda wasiir shalay, waxaad sheegtay in Soomaaliya ay maraysa meeshii ugu wacnayd, walow doodaadii dad badan su-aal kaa weydiinaya ay haddana su-aalihii uga jawaabtay. Marka loo eego maamul goboleedyada qaarkood oo amniga xagga amniga sista walaynaya, maxaad ku qiyaastay baa la oran karaa amniga iyo horumarka aad sheegtay Soomaaliya imika ay taagan tahay? Waxa weeye horta marka la fiiriyo sanad ka hor, xataa laba sano ka hor, wadanka maanta meeshu taagan yahay ma taagnay. Qofka maanta Soomaaliya taaga waa arkaya isbeddel ka muuqda, waa mahadnaqay dhammaan dadka qayb qaatay, shacabka Soomaaliyeed ugu horreeyaan horumarka dalka iyo nabadgelyadiisa iyo waxqabadkiisa. Sababtaan uu yiri waddanka maanta ugu fiican wax weeye experience-ga 30 sano soo ururaya maanta meesha taagan tahay, mid horow ma jirin. Waxyaalaha hadda qaban karno ma qaban karin sanad ka hor, waxyaalo fara badan maantadaan ku guuleysanay shalif kuma guuleysanay. Marka guud ahaan waddanku saas ku socdaa, sababtaasaana keentay. Waxaan rajaynayaa insha Allah dadku inay markay rabaan inay su-aalaan arrimaha noocaas oo kale inay nambar iyo xaqiiq ku saleeyaan. Qorsheyn baan ka shaqeeyaa, waxayagu waa numbers iyo facts. Waa fiirinaa dadka noloshooda, horumarkooda, waxyaalaha socda, si u shaqeeyaan, dakhliga waddanka soo gala, maalgashiga soo gala, ganacsiga wadamaalalan, deeqda waddanka soo gala, waxaas oo dhan la socda. Maadaama aan xoogaha hayno ayaan isleenahay maanta meelaha ka fiican tahay, maalin ka fiican tahay ma jirto, sababtaasaana keentay. Mal alaalay marka la soo galo doorasho saasiyankeeda la arko, ayaa amniga loo baqaa? Idinka ka dowlada xukuumad federaal ahaan, kalsooni intee le'eg baad ku qabtaan inaad dalka doorasho amni ku dhisan inaad gaarsiisaan kana saartaan? Wallahi horta doorashada oo socota maanta ugu dambeysa xaalka ee 14 kursiga la soo dhejiyey, insha Allah waxaan rajaynaa sida ugu degdeg badan loo dhammaystiro oo nabadgelya oo la wada ogol yahay. Waana doorasho la socota, dad waxyeelaya dad xawaaye waa jiraan. Buuqa siyaasadda guud ahaan ee doorashada adduunka meel walba ka jirana waa iska jiri karaa, laakiin dadka niyadooda iyo fikirkooda iyo wadaniyadooda iyo sida u dadaalayaan ayaa ka muhiimsan dadka meelaha negative ka sheega. Marka shaqada waa socota, insha Allah waxaan rajaynaa si ugu dhaqsaha badan loo soo gabagabeeyo, waddankuna hore u socdo dalad. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.